جودهان وككلميه صدح الطبق وكلام فلوركي فارس فلورك يسكر فلور مقرية مسؤولين كترسن حكومة دا سومالي لانو يكمي ده هايين وسير كحيقين كوسارة دا ورفافين تاقاسمها تعليم تسري سومال لانا بدومي حق قبل كوضل ما يرك مقالة دا بور ما يما دا حكا سعوتي هاي دا عمود فونديش ايا ما انت مقالة دا بور ما كردا قحلقي دسم الرسمي او يالان يسا جامعة دا علوم تعافمات كي اذالا دسمها جامعة داني او يرقلين تيدا دور وين كا قادن يسا هاي دا سمفال كي عمود فونديشن ايا وحا وارين فافاهين كبحيي دسمها نيا قيبها وككوبين يهي بدومي حق جامعة دا علوم تعافمات كي هذا الدكتور عبد الرحمن جامع هذه كمبس كان جامع هذا على الميركال يونيفرسيتي حرتا وكسور جيت كسلام شيغي هذا الانترناشنال هوسبيتال جيت ام باور دحيا وجيت كما كانت كتلوده وكمبس كي ويان و 45 متر باي 45 متر ويان و 9 جغا عمل مركان جغا هانو بدلو 45 باي 45 متر و 9 جو رونتي wuxuu ka kooban yahay graduation room markan grand floor ka hadlo graduation room oo ka koobaya 1000 qof meel qaada oo graduation room ah xafiisyo saddex xafiis oo kale ayaa ku jira grand floor ka grand floor ka marka aad daafto first floor 12 class oo kala waaweyn ayaa ku xigaya waxa second floor ka isna marka ku jira kalaasyo iyo medical lab ki iyo qayba kala gedisan oo dhinaca caafimaadka iska lab ki oo kale iyo medical lab ki iyo kalaasyo ayaa ku jira iyo kuna buuxa infection room ti marka guud ahaan wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq oo grand floor ki first floor iyo second floor noqonaya intaa kadib gudoomiyaha guudo ee hay'adda camuud foundation xaaji maxamuud faarax ciqaal oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha jaamacaddani annagu haddaan camuud foundation nahay waxaan naga go'an inaan dadkii wax ku soo celino mid qaala daratan ahaatee waxaanna waxaan ku faanano leenahay maaha waxaanan qabanay baahdana ilaahun baa dabooli kara anigoo ku hadlaya magaca camuud foundation boardkeega waxaani waxa weeye waxaan walaalahayo aan ku soo tuurnay intanuun maaha insha allah haddii ilaahay waxna siiyana waan inii maqalnahay haddaan waxaan idhi shalay xafladii kale la furayay sakadu waa 2.5 inuu cid walba wixiisa ka bixiyo haddaan intaan meel la isugu geeyo sanad walba wax lagu qabto waa la dhisayna laakiin inaku inaan isweydiinay intaan jeeb qofka kale eegayo inaan anugu maxaan waddanka ku soo celin karaa maxaan ummadda ku biirin karaa yaa inaan ka fikirno oon inaku isku tooshano weey dadka maanta wax bixiyay annaga nagu soo aaminay waxaana inii keenan waa dad muslimiina oo muxsiniina oo iniga rabuun inaad u ducaysaan maajirka magaalada boorama maxamed axmed warsame baradhe iyo gudoomiyaha gobolka wadal xasan daahir xaddi xasan ciid oo hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha jaamacadda adal dr cabdiraxmaan jaamacadi iyo sidoo kale hay-adda camuud foundation waxaana ay si wada jira u tilmaameen in horumarkani ku yimid xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka wadal sida laga warbixiyey waxaynu maanta u joognaa dhagaxdhigga kambaskii ay yeelanaysay jaamacadda adal medical university oo aynu iminkana joogno qaybtii teaching hospitalkii waxaynu ka warqabnaa waxqabadkaasi iyo horumarkaasi uu soo kordhiyey cabdiraxmaan jaamac hadi inaan ku ammaano nidhaahnana ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro waa qof wax badan dadkiisa iyo dalkiisaba taray hay-adda camuud foundationna waxaan uga mahadnaqaynaa maalinba horumarkaasi ay la garab taagan tahay ummaddeeda gaar ahaan arrimaha bulshada hadday noqoto farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dhagax dhigno kambaskii jaamacadda adal reer awdal halkan waxaan fariin uga dirayaa nabadda aan ku caana maalay een ummadda somalilan iyo geyiga soomaaliyeed baan dheernaa iyo geeska afrikaba waa ta keentay horumarka maanta aan halkan u joogno ee adal jaamacadda adal keentay oo cabdiraxmaan maanta daadihinaya dhaktar cabdiraxmaan jaamaxadi isagoo ah asadkii inaga joogay koonfur markuu yimidayba aasaaskii halkan ka bilaabay inuu ilaa halkaas uu gaadhsiiyo way mudan tahay in maanta la ammaano jaamacadda waxa qayb weyn ka qaatay oo wax ku darsaday
dadweynaha iyo Armud Foundation oo qayb weyn ka qaadatay inta kadib gaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliland Ibrahim Aamin Gadiid iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saciid Xasan Habane oo hadalka qaatay waxana ay bulshada gobolka oo lagu baaqayna in la xoojiyo adkeynta nabadgelyada gobolka oo la marka koobaad waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay'adda Armud Foundation waxaan had iyo jeer waxqabadkooda ka dareemay waxay nagala soo qayb gareen qalinjabiina fara badan oo aan jaamacadaha gobolka Awdal iyo Hargeysa ku tagnay oo dhamaantood kaga abaal sheeganayay waxtar iyo contribution ay ku darsadeen Armud Foundation maantaan arkaynaa oo dhismahan ay qayb ka qaadanayaan mar labaad waxaan halkan ku baraarujinayaa ama ku dhiirigelinayaa kuna amaanayaa jaamacadda Adal Medical University oo ah jaamacaddi private ka ahayd ee ugu dambeysay ee gobolkan laga aasaaso oo maanta dhammaan jaamacadihii dalka dheer inay teaching practice maxuu hospitalka si diyaarisay oo ay halkan soo dhigtay oo maanta ay u diyaarinayso weheel uga dhigtay campuskii waxbarashada oo isaguna halkana waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo waxa aynu ka sheekeynay horumar Cabdiraxmaan Jaamac hadii oo kaliigi ahaa iyo maanta oo wax soo saarka intaas sameeyay cusbitaalkii jaamacaddii intaas soo dhakhtar uu soo saaray waxaynu ku gaadhnay waxa weeye horumarka noocaasihii dee nabadgelyada iyo degenaanshahaynu ku gaadhnay noloshu jaranjarooyinkeegu marka koobaad waxa weeye waa in amni la helaa marka amni la helo ee la dego ayaa laga fikiri karaa maxaynu horumar kala samaynaa maxaynu dhaqaale samaynaa maxaynu caafimaad samaynaa haddaanad si amni haynin waxaasoo dhan suuragal maaha buurama wuxuu ilaahay in loogu mahadnaqaayo gobolka Awdal iyo Soomaaliland guud ahaan gobolkana uu si gaar ugu calaamadsan yahay degenaansho iyo nabad taas umaynu halkaa iyo meel ka horreysa ku gaari karnaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad doonayna inaan aad iyo aad u bogaadiyo jaamacadda aad baad u mahadsan tihiin wax wanaagsan baad gobolka iyo bulshada iyo deegaanka u soo kordhiseen taasaana gobollada kale inoogu iman doonaan haddii aan la yidhaahdo wa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama